طبعا الله يهب احمد يحاج يفتح ايا تيك توك اسغنا و هو كسار مقالدي ايضا لسميسي ايضا و هي كسرت مقالدي اسغ لها جا و حبل سو دجي و بكله هذيب و يا الهي قال مقالدي صار ما نصفر مقالك دلاغت مو نقد sidaan ayay ahaayeen dagaalkaadi hurtaad u sheegay ka moqdo oo malaha jacayl raagtay iyo nasiib soo taahay iyo waxa tahay deeq ilaah balse maanta maxaa dhacay kala tagu ma ahan wax laga cabsado hadii boodo jirku noqdo mid lagu caajiso anigu qofna kama tago balse qof raba inuu bax gacanta ma qabto sheekadan baraa bulshada qabsatay waxa ay soo bilaabatay kadib markii gabar dhalinyara oo sheegtay inay qaraabo yihiin Habi Axmed inay kala tageen Habi iyo wali Cabdi Fitaax Albagri muqaal kan ila daawada aniga ma taqaana markii isguursanay waa joogay reerka wax dadka wax ka dhisan kamid aha shan ayaa isguursay maanta ayaa kaatay markii qaladkiina Habi beenta ka sheegay qadka saarsin ka daayay kowla miskiinta waxa weeyaan gurigeeda ayay joogtay reerkeeda qalinsa ma taqaana laga soo tagay gurigi ma taqaana shan ayadu kirada bixinaysay oo biilka bixinaysay waxa sameeyaynaysay oo looga soo dhaqaaqay cadiftaaxan nin xun waaye oo naaga badan ninaaga badan faa'iido ma lahan mar gabadha miskiinta walaashii weeyaa in Nairobi aan jooga walaashii nahay markii sheeka halka marayso waxaa lagu baraarugay in Habi Axmed barteedii TikTok-ga ee ka saartay dhammaan muuqaaladii ay kula jirtay saygeedii Cabdi Fitaax Albagri kama soo wareeganin muddo 6 bilood ah guurkoodii inta laga joogo balse warkan soo baxay ayaa waxa uu yahay mid aan u wanaagsaneyn dhagaha dadka jecel isla joogooda inta badan dadka baraha bulshada caanka ka ah ee noloshooda ku soo bandhiga baraha bulshada dhibaatooyada ay wajahaan ayaa waxa ay tahay xaaladahan oo kale iyaga oo mararka qaar laga yaabay inaysan kala tagin in baraha bulshada saameentooda ama signalkooda laga dareemo inay kala tageen hadaba muqaalkan ayaa Habi soo baahisay iyada oo ku soo dul qortay single yaani dadku waxay u fasirteen inay single tahay oo ay kala tageen haajigeedii balse si cad uma soo fariisanin oo maas u sheegin inay kala tageen baaritaan dheeraad oo aan sameeyay sidoo kale waxaan booqday Barti Albagri ee TikTok-ga balse wali waxa halka ku jiro muqaaladii ay wada duubeen taa oo shaki weyn gelisay hadaba halka waxa ka muuqato muqaaladan baraha bulshada ay wada gabadha iyo waliba Cabdi Fitaax dhankiisa oo sheekadu dhisatahay in sheekadu laba mid tahay mid koobaad in sheekadu baranki tahay oo ay tahay in la rabo in views lagu kala kiciyo habina ay rabto TikTok-geedu inuu cirka galo maadaama maalmahan ay gaabisay heerkeedii ay ku doonaysay inuu ku gaarto 2 milyan wax kasta waa suuragal Soomaalida ayaana waayay u dambeeyay caado ka dhigatay inay baraha bulshada markii ay ka damaan inay noloshooda qaaska ahayd ku lifaaqaan si xoogaa daawashadooda dib kor u kacdo dad badan ay soo follow gareeyaan waa arinta ugu weyn ee aan anigu u fahmay inay sheekadan ku saabsan tahay kuma dambaabi karno ma dhihi karno waa ay kala tageen mana idin dhihi karo waa isla jooga sababtoo ah waa wax iyaga qaas u ah oo iyaga kaliya ayaa ogaan karo balse sheekada socota iyo markii aan baan nin Sweden ki imaabay oo single father oo qaraabkiin lagu soo xareey laynka ma lagu sabab ma aqaan waa bashiid ka xalanabo kirada ida bixin waa balaayo iska dhigaayaan wuxuu iska dhigay aan furka hooyadiisa keernaysu walaale aan ku dhameystiray qarada istelka waa qarada istelka iyo wiilkan aan handle heykan labada qof ee isqaba ee TikTok soo gala yes oo ugu sharafta karaamada fiican bay ahaayeen wal ogeytaas anigu ku ogna thank you very much gabad ninka maanka la guursaday isu bedeshay ninkeeda inuu weeyga isaga u jecel yahay inuu u socoto inay asturto inay sanneenikin inay akhlaaqdeedii dhaqanka ninka guursaday ka joojiyay ama ha ka joojiyay ama yuusan ka joojin naag fiican baa ninkeeda maqasha haye naag fiican baa ninkeeda ixtiraanta beenta miya haye naagaha qaarkood kama yeelan waa because waa naaga xun xun ma xumee waa choice-keeda ku socotaa ku socon maya choice-keeda ma aha waa choice-keeda maanka shalay maanka shalay single ka ahay iyo maanka lagu guursaday should be different
هاي إنا تفرني منك صاحب كله هذه ساعة سجلت تقلين جرتي سجلت تقلين سد معها هاي سيدا سجل إني كنت جرتي ساعة سينجل لماذا واحد أكتر جرين جرتي نمنك ناقة ده أكتر جرتي جرتي أكتر جرتي ما أنا تساعده كوك لسعيين وين هاي ساعدي راح هذه ساعدي كله هاي ساعد هذا بمعها ما عرفتها ترى ساعة بساعة يكون سعودة ومفاسدة. اه يا سكسات اللي عرفته اكسات اللي ساعة بساعة. قبل دار اول بقى ايضا بقى هي الريس خاوس لكن الحمد لله هذا المركز اللي انك قوستي مور احترام يور مور ريسبكت بين موجسة. مروي موجسة. اسكن ما شاء الله كذلك اي ريسبكت هيم سو ماتش. سو وهي هاين فاميلي يير او يونيك هي هاين whatever happened in between them والله انا بقول لكم دنكم كما فرحين قبل واحد جرى لقبه او لغورسدي او نمانكود يا ايغا تون الهي محمد سميان كو دارتي شالي ماركي سينجل كا هيدا نمانكا كو دخجرتي مانتا ايدو لقبه سيم ناتين ديفرنت ساس عن رضي الرقه وقصقه وحقنيسه